maanta oo kale 1419 sano ka hor 18-kii Ramadaan ayuu geeriyooday mid ka mid ahaa dagaalyahanadii ugu geesisanaa ee uu adduunku arko. Wuxuu hogaamiyey in ka badan 120 dagaal, welina ma dhicin inuu ku guuldareysto mid ka mid ah. Waana saxaabigii uu ku naanaysay Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, seefti Alle ee galka laga saaray. Wuxuu ahaa dagaalyahan hogaamiye iyo shakhsiyad uu saaxiib ahaa xeelado dagaal oo aan xilligiisa la aqoon. Xeeladahaasi oo weli 1419 sano kadib geeridiisa laga dhigo kuliyadaha dagaal ee reer galbeedka. Muuqaalkeenna maanta ayaan ku eegaynaa xeeladihii dagaal ee uu ku caanbaxay Khaalid ibn al-Walid, iyo weliba sababta uu shahiid waayey isagoo goob dagaal ku sugan. Saxaabigan goobjooga uu ahaa in ka badan 120 dagaal. Ku soo dhawaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. صعب المنال بلوغ رقيه شبه المحال. Khaalid ibn al-Walid waxa uu ka dhashay qabiilkii reer Bani Makhsuum oo ka mid ahaa qabiiladii ugu waaweynaa jasiiradda Carbeed. Reer Bani Makhsuum oo ah qabiilka uu ka dhashay Khaalid ayaa meel sare iyo sharaf ku dhex lahaa Quraysh xilligii jaahiliyada. Qabiilkaasi reer Bani Makhsuum waxaa ka dhashay rag badan oo ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey Islaamka, sida Arqam ibn al-Arqam oo gurigiisu uu ahaa masjidkii ugu horreeyey Islaamka iyo madrasadii ugu horreysay ee lagu bartay diinta Islaamka markii Nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee lasoo saaray. Qoyska Khaalid ibn al-Walid ayaa iyaguna ahaa dad sharaf, sumcad iyo maamuus ku dhex lahaa qabiilkaasi weyn. Adeerkiisa ayaa ahaa Abu Umaya ibn al-Muqira oo ah nin ku caanbaxay xikmad iyo gargoyn, waana ninkii Quraysh oo ku dhow inay istisho kadib markii la isku qabsaday ciddii dhagaxa madow ee kacbada booskiisa dhigi lahayd. Xilligii kacbada dib loo dhisay, gooyey gartii ahayd in garta loo daayo shaqhsiga ugu horreeya ee kacbada soo gala, gartaasi oo markii dambe gooyey Nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ka hor inta aan dhambaalka diinta loo soo dhiibin. Aabihii ayaa ahaa Cabdul Shams Waliid ibn al-Muqira oo isaguna ahaa nin magac iyo sharaf ku dhex lahaa qabiilkii reer Bani Makhsuum iyo Quraysh oo idil. Waxa uuna ahaa nin xikmad badan, kana mid ahaa garyaqaanada Quraysh, inkastoo uu ka mid ahaa raggii sida aadka ah u dhibay Nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Khaalid oo kusoo barbaaray jawiga iyo bii'ada sharafta leh ayaa waxa uu bartay yaraantiisiiba fardafuulka, sida caadada uu ahayd caruurta qoysaska sare ka dhashay xilligii Quraysh, balse Khaalid ayaa la soo baxay firfircooni, geesinimo iyo xirfad aan ku jirin xilligaasi dhalintii da'diisa ahayd, taasi oo ka dhigtay Khaalid xilli hore oo noloshiisa ahba in laga bartay fagaarayaasha dagaalka. Waxa uuna ku caanbaxay fardafuulka oo xilligaasi ahaa gaadiidka lagu dagaaltago midka ugu sareeya, wuxuuna si muran la'aan ah ku noqday farasyahanadii xilligaa jiray kan ugu horreeyey. Khaalid ayaa ka hor islaannimadiisa ka mid ahaa raggii sida aadka ah u necbaa diinta Islaamka iyo Nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, isagoo ku dadaali jiray in la cirib tiro diinta Islaamka. Waxa uuna Khaalid ka qayb qaatay dhammaan dagaaladii dhex maray muslimiinta iyo gaaladii Quraysh marka laga reebo dagaalkii Badar. Xilligaasi oo uu ku maqnaa carriga Shaam, waxa uu doorka ugu weyn ku lahaa Khaalid bin Walid jabkii ciidamada Islaamka soo gaaray dagaalkii Uxud, isagoo ka mid ahaa gaaladii Quraysh markii uu si kadiisa uga faa'iidaystay khilaafkii ku yimid saxaabada. Xilligaasi Khaalid bin Walid ayaa isagoo ka faa'iidaysanaya fursadaasi waxa uu gadaal kaga yimid ciidamadii Islaamka oo ku dhow guusha dagaalka, isagoo cagta soo mariyey ciidankii yaraa ee ku haray buurta. Waxa uuna guushii Islaamka ee dagaalka u bedelay guuldarro xoog leh oo gaartay ciidankii Islaamka, iyadoo halkaasi ay ku shahiideen 70 saxaabi oo uu ku jiro imaamkii shuhadada adeerkii Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee Xamza bin Cabdilmudallib, sidoo kalena waxa uu dhaawac ka soo gaaray dagaalkaasi nabigeenii suubanaa naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Khaalid ayaa sidoo kale ka mid ahaa raggii ugu firfircoonaa ee Madiine soo weeraray dagaalkii Axsaab ama Khandaq, isagoo dhowr jeer isku dayay inuu ka tallaabo godkii dhufayska ahaa ee ay saxaabadu ugu talagaleen inay ku difaacaan magaalada Madiina, inkastoo dagaalka uu kusoo gabagaboobay niyad jab xoog leh oo gaaray ciidankii gaalada markii ay ku guuldareysteen inay galaan magaalada Madiina Xudaybiya. Khaalid ibn Walid ayaa hoggaanka ugu hayay 200 oo farasiyahan ah oo Quraysh ay ugu talagashay inay ka hortagaan dagaalna la galaan Nabiga iyo ciidankiisa oo u socday
soo cimreystaan inkastoo markii dambe ay arintaasi ku soo afjarantay heshiis dhexmaray nabiga iyo quraysh Khalid ibn Walid ayaa naciifka uu islaamka u qabay awgii ka hor islaamnimadiisa magaalada Makkah isaga baxay markii ay saxaabada rasuulku Makkah soo galeen sanadkii xigtay heshiiskii Xudaybiya isagoo diidanaa inuu arko nabi maxamed iyo saxaabadiisa oo gudaha u galay magaalada Makkah ninkii islaamka u qabay naciifka intaa la eeg ayaa mar qura isku bedelay geesi ka mid ah geesiyaashii islaamka seef ka mid ah seefihii sharafta iyo guulaha u soo hoyay diinta islaamka ilaa markii dambe lagu magacdaray seeftii alle Khalid bin Walid ayaa islaamay bishii safar sanadkii 8-aad ee hijriga 6 bilood ka hor furashadii maka kuna beegnayd ka hor 2 bilood dagaalkii mu'ta waxaana islaamnimadiisa isaga iyo nabiga u kala dab qaaday walaalkii Walid ibn Walid naciibkii islaamka ee Khalid ayaa isku bedelay jacayl muslimiintii ayaa ku farxay islaamka Khalid wixii markaasi ka dambeeyay Khalid ibn Walid waxa uu ka mid ahaa geesiyaasha islaamka 2 bilood kadib qaadashadiisii diinta islaamka Nabiga ayaa ciidamo u diray dagaalkii Mu'ta, Khalidna waxa uu ka mid noqday ciidamadaasi markii uu dagaalku bilowdayba ayaa la dilay 3 hoggaamiye ee uu Nabigu u magacaabay inay hoggaamiyaan dagaalka kuwaasi oo kala ahaa Zayd ibn Haritha, Ja'far ibn Abi Talib iyo Abdullah ibn Rawaha waxaana hoggaanka ciidanka la wareegay Khalid ibn Walid oo ay saxaabadu u doorteen Nabiga oo dagaalka si toos ah ugu tabinay saxaabadii ku sugnaa Madiina ayaa afkiisa ka soo baxday waxa raayada qaaday seef ka mid ah seefihii Ilaahay waana maalintii loogu magacdaray Khalid seeftii alle Khalid oo lagu yaqaanay xeeladihiisa dagaal ee cajiibka ahaa ayaa durbadiiba bedelay xeeladii dagaal ee ciidanku ay ku dagaal galayeen isagoo kala wareejiyay ciidankii joogay midigta iyo kuwii joogay bidixda wuxuuna kaarta military dagaalka kaga saaray ciidankii islaamka oo aad looga tiro badnaa iyadoo gaaladu ay kor u dhaafiyeen 300 oo kun oo askari halka islaamku ay ahaayeen 3 kun oo askari oo keliya Khalid ayaa hoggaanka u hayay mid ka mid ah 4 qaybood oo uu nabigu u qaybiyay ciidankiisa maalintii la furanayay Maka waxa uuna ahaa dagaalyahankii ugu horeeyay ee Maka ku galay amarka nabiga naxariis ee nabadgelyo korkiisa ahaa Khalid ayaa hoggaaminayay ciidamadii islaamka ee u baxay dagaalkii Bani Mustaliq Dawmatul Jandal iyo kii lala galay reer Bani Xaris oo dhammaantood dhacay xilligii uu nabigu noolaa naxariis ee nabadgelyo korkiisa ahaa ahaatee Khalid ibn al-Walid ayaa gacan weyn ka geystay dagaaladii lala galay murtadiinta ka noqotay diinta islaamka markii uu nabigu gooriyooday isagoo ka takhalusay hoggaano badan oo islaamka lid ku ahaa oo waqtigaas soo baxay sida ninkii nabinimada sheegtay Musaylamatul Kadaab oo lagu dilay beertii loogu magacdaray beertii geerida Khalid ibn Walid ayaa seeftiisa islaamka ugu soo celiyay qabiilo badan oo diiday sakada iclaamiyeyna inay ka baxeen diinta islaamka waqtigii Abu Bakar al-Siddiq keesigan seeftii alle lagu naanaysi jiray ayaa ahaa hoggaamiyihii furaha u ahaa in islaamku uu gacanta ku dhigo dhulalka ciraaq faaris shaam iyo ruum isagoo jiray dhufeysyo badan oo ay adkeed in laga gudbo hase yeeshee xeeladihiisii dagaalka ay u saamixeen ciidamadii islaamka inay dhaafaan 18-kii bishii ramadaan sanadkii 22-aad ee hijriga ayuu geeriyooday geesigii weynaa ee islaamka khaalid ibn alwaliid markii uu sakaraadka u soo xaadiray ayuu ilmeeyey oo murugooday khaalid isagoo ku xun inuu maanta sariirtiisa ku geeriyoodo isagoo ku haminayay inuu eebbe la kulmo isagoo shahiid ah waxaana hadalladii ugu dambeeyey ee laga hayo ka mid ahaa waxaan joogay dagaalka iyo dagaalkaas korkaygana meel fiyooma lahan oo dhammaan waxa ku yaala dhaawacyo maantana waxaan ku geeriyoonayaa sariirteeda sida awrku uu dhinto magam aan indhaha fuleydu Khalid oo goob joog u ahaa in ka badan 120 dagaal korkiisana ay dhif iyo naadir ahayd in laga helo meel aan seef ku oolin ayay wadaadada taariikhdu ku tilmaamaan sababta uu ugu dhintay firaashkiisa inay ka dambeysay naanaystii weyneyd ee uu xambaarsanaa taasoo ahayd seef ka mid ah seefihii alle suurtagalna ma ahayn in seefta alle ay goob dagaal ku jabto waxaana hubaal ah in seef walba ay jabto marka laga reebo tan eebbe weyne.